waxaan u diray qayladhaan dadka Soomaalida meel kastaan joogeen adduunka waan u diraa marka koobaad luqadda Soomaaliga lumaysa shacabka Soomaalida shucuubta daciifka ka mid yihiin xagga dhaqanka iyo luqadda carabtu waa la mid aniga iskuul baan lahaa 45 jisadood baa dhigan jiray laba Turkiya oo iskoolkayga dhigato oo af Swedish ku wada hadlaysa ma jirin af Turku way ku wada hadli jireen laba Soomaali af Soomaali ku wada hadlaysana arkamaysid laba Bosniyaan oo af Bosnia waxaan ku wada hadlaysa arkamaysid laba Hindi oo aan Hindi waxaan ku wada hadlaynin wiishka hadda aan soo raacnay waxa ku jiray laba Soomaaliya oo sujuu ah oo af Soomaali ku sheekaysanaya iyo Hindidii af Hindiga ku hadlaysa af Hindigi Kenyaatiga af Hindi bay ku sheekaysanayaan Soomaaligi walibana ma taqaana dhul Soomaaliyeed aan fogeynba waabatan Gaarisa waatan Wajeer waatan meel ba kaama jirto af Soomaali bay ku sheekaysanayaan markuu Stockholm tago Soomaalida qaar baa wali waxa haystaan jahliga iyo aqoon darrada waxay keenaysaa carabka iyo Soomaaliga waa isku mid markuu Stockholm joogo ama Minnesota joogo ama wixii joogo waxay ku leeyihiin ilmahaygu waxaan af Swedish kuma hadlaan waxay la tahay faan iyo farxad iyo weynaan bay la tahay af Ingiriiska ku hadlaan ilmahaygu way ka badiyaan Ingiriiska af Soomaaliland kuma hadlaan waa ilmo khasaaray luqadda markii af Soomaaligu markuu luma diintii baa luntay waxa lumay dhaqankii waxa lumay hidihii waxa lumay wax badan adduunyada dadka aqoon ku takhasusay waxay leeyihiin 5,000 luqadood baa dabar go'aysa dunida waa la qaylinayaa wixii cilmi la qaylinaya waxa la qaylinayaa luqad luntay dunida aadanaha ifka saaran yaa fakhriyoobay hal luqada masaydo hadii lunto dunida fakhri ku dhacay waxa lumay murti waxa lumay maama waxa lumay gabayo waxa lumay aqli waxa lumay cilmi waxa lumay hidde waxa lumay dhaqan marka luqaddu wax ciyaar maaha Soomaaliduna waa dad aad u hooseeya dhinacaas fahamka luqadda waxay u haystaan luqadda in laga tago waxa ku xiga diinta oo laga tagaa ku xigta diintuna way lumaysaa maxaa yeelay waheshigii baa lumay